iyadoo inta badan xisbiga mucaaradka wadani iyo qaar ka mid a shacabka reer Soomaaliland ay ku dhaliilaan xisbiga mucaaradka ucid meesha ka baxday doorkiisii mucaaradnimo taa beddelkeedana uu kaag dhowaaday xukuumadda. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ucid Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, isagoo arrimahani ka jawaabayana wuxuu yidhi: in badanna anigu waan ka hadlay xisbigani muddo badan buu jiray. Waa labada xisbiya maanta kulmiya iyo ucid marka la idhaah xisbiyadii hore u jiray wadani unbay naga cusub uduboo baaba'day. Da'weynida xisbigu waxay dhaxal siisay xisbiga inuu xisbigu koro, inuu qaran ka Soomaaliland arrimihiisa ku foognaado. Marka annagu socodbarad ma nihine, arrimihii gudaha la qaadqaadayay ayuu xisbigu waxa weeyaan una xoogga saarin. Xoogga waxaanu saarnay arrinta dibadda oo cadow badanay u Soomaaliland maanta jiritaankeegiiba rabo inuu mugdi geliyo. Marka shacabiga reer Soomaaliland waxaan leenahay, xisbigu waa xisbi taariikh leh. In dee xukuumadda la taageero oo wixii wanaagsanay lagu taageero, wixii kalena iyadoon cadowgu ka faa'iidaysanaynin, si waxa weeye nidaamsan aanu ugu sheegno da'weynida xisbinimada iyo qarannimada Soomaaliland ayaana dhaxal siisay. Marka kumilankuna ma hadda in dalka la wada ilaashado weeyaane, kursiga dee haddii la waayo dalka ay naga dhexeeya. Marka muhiimku maaha in dhaawacyo dalka loo geysto, beritoole ayuu waqtigu dhammaanayaa, wi doorasho jirtaa oo iman doontaa. Marka wax weyne ma jiraan oo la idhaahdo haddaanu kursigii weynay, annaguna cod yaha ma ku cunaa ma ku ciideeye. Dadka taa adii sheegaysa aaminsanna waxaan leenahay qarannimadaanu ku milannay oo qarannimada anagu aan xoogga saarayna. Wixii kale xaji Cabdiqaraab ku filan ee gudaha. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ka hadlay hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo la xidhiidhay deeqiya ay Soomaaliland siin jireen beesha caalamku, isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi: dagaalada Soomaaliya ay dalka ku hayso waa mid joogtaa. Taa aad sheegaysaa u dambeysay mana joogsan doonto. waxaanu shacbiga reer Soomaaliland u sheegaynaa in dhammaan arrintaas la foojignaado. qarannimadiinii Soomaaliland ayaa la rabaa in mugdi la geliyo. sideed u noolaatiin baa ayaa la leeyahay, sideed u noolaatiin ayay marayaan nimanka Soomaaliya. madaxda keenu jaarkan ahayn waxaan leenahay war nabura soo bogsaday oo la dhayayo hadamqina. Soomaaliland way socotaa. Midnimadii aan inila midownay waxa weeyaan saqiirtay, dhibaatooyinka badan inaga soo gaadheen. haddii maantaynu ku kala tagnay jaar wanaagsana noqonno, magac Soomaaliyeed iyo dad wanaagsan iyo magac bay naga dhexeeya, diin bay naga dhexaysa. intaa aan ilaashanno waxaanad ku foogan tihiinna wax dalkiina iyo ummaddiina wax taraya maaha. marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay taariikh xumo aan gugin dadkiina iyo dalkiina uga tegina. waxaa laalay waxaad yeeli kartaa Soomaaliland ma jirto. beesha caalamkeed waxaa u gudbiseen aydi ka diidayna, waanu u mahadnaqayna. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.